أكسر على صاحي واحد شخص قبرك كان سوق الشغل سير سبيتال لأن قبر ده سوى واحد شخص قيبته تبقى حالة ضد عروس تاعي لأن واحد نوت كريسي رفوا البوي اللي سي السؤال نرش هذا متى واحد كقوم معني صو أختي قصون عليه لأن ده تكون شباب تقول بدنا يبيعين واحد نقطة سين على أنه ولا عن سيدة الربين إنه أنه ولا عضان لكن أنه ولا عن سيدة يدك الربين هو كان حلكس بشكل كذا سكو قرن تاعي شباب تبغوا كانوا وبحين يعني وحوية إنه سيدات رفتين هذا نورعته نرش هادونيس أنت بدل ما كنت رفتين الهدف حقيقي صو هدف كسرحو بهني هاي نعطيها شو حكوا هجا وكل يجيك ليه أما نعطيها شو حرف هذا أما نعطيها شو تجربوين أما تصاريال ده كهرية يو هدف يردك تاي أي كي قد بين مرحلة دي هي أما عقبة دي سو وتشهاي مركي أي دجال مين الهدف كوا جاران حتى يغفلن يرى waxaad aad ugu baahi badan tahay inaad akhriyo buugaagta la xiriira hoggaaminta nafta ama la xiriira horumarka horumarinta nafta haddii aad eegto buugaagta ugu badan ee la isku recommend gareeyo ama la isku ama gorfeynaha laga sameeyo ama laga sheekeyo buugaagta ugu badan waxa la xiriiraa mowduuca sababta waxa la fahmay in qofka dhalinyarada uu u baahan yahay buugaag uu ka helo wax haga ama uu ka helo tusaalayaal la xiriira marxaladda uu ku jiro waxa jirta qoraal oo buug ka bilaabmayo oo oranaya waxaad maskaxda ku qabataa taariikhda dambe salahan aan sala soo qaadanno salahan Nelson Mandela oo kale Nelson Mandela wuxuu xidhnaa 72 sano 72 sano waqti badan wax laga yaabeen jirtay bay markaa 72 sano laakiin waxaan isweydiin karnaa qof in aadan anigoo kale yahay sidee buu 72 sano u xamili karaa in xabsi ku jiro isagoo kaliya ay ku filan yahay inuu mabdiisa ka tanaasul ka dibna la siidayo waxaan oran karnaa Mandela wuxuu fahmay taariikhda kadibna wuxuu gelinayay waxa dhici doona 3 sano kadib ama 4 sano kadib ama 4 sano kadib waxa dhici doona ogaa taas waxa sababtay inuu xamilo xanuun kasta oo soo gaaray waxaan uga jeedaa marka uu ku sawiran yahay waxa aad doonayso shaqada aad maanta ku jirtaa marka aad ogtahay sida uu ekaan doonto 3 sano kadib wax ku fudaan si aad xamisho culays kasta oo ka soo gaaraya shaqada waxa uu dagaalamaysaa culays kasta oo kaaga imaanaya xamisho wax ku fudaan buugani waa haga nololeed waana buugaagta dhifta ah ee Soomaaliga ku qoran ee la xiriira horumarinta nafta waliba hoggaaminta nafta waa sababta uu yahay buugga kaliya ee la hadaan arkay ee Soomaaliya ay halkaas raka qoran tahay best selling book waa daabacadii saddexaad labadii daabacadeed oo hore waa lagu yaacay xarajeenaya inaad daabacadan akhrido haddii aad nasiib u yeelan inaad kuwii hore ay gacantaada soo galaan akhris wanaagsan.